مناسبة حل لوغو مقعابي مسؤولين عصبو يالان دونا حسبيغا وداني اي دقمدا حدونا يالا قو قبتي دقمداسي فافاهم وركاسي كصاب سموحا مقالة دلاس عانو نوغو صدري وريها يغا مختار عبد الشامع مناسبة دان ايا هاي مسير سرا لوسا اغا سمي تاسوه لغو شاعنا يي هقان كان حسبيغا وداني اي دقمدا حدونا يقبل كصور waxa munaasabadan ka soo qayb galay taageerayaasha xisbiga wadani ee degmada xudun iyo sidoo kale masuuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka sool waxayna sheegeen in shaqsiga loo doortay gudoomiyaha xisbiga wadani ee degmada xudun yahay uu shaqsi u qalmaa waxaan halkan ku nimi wafti ka socota gobolka waxaan u soconay dardargelin maadaama ay soo dhawaadeen hawlaha doorashooyinka iyo ololihii kampeenka diba habayn isku shaandheyn in lagu sameeyo xafiiska weyn maadaama ay tahay degmadan xudun degmada qaaday koobka degmooyinka xagga abaabulka iyo nidaamka xisbiga wada ay lambar kow ka tahay waa degmada ka waalisay iska waalisay kulmiye inuu mar dambe been dhexdeeda kaga sheekeeyo gudoomiyaha cusub baan horta shaacinaya maxamed xasan hagar dirir oo nin mutacallina oo dabeecad badan oo aan waan ku faraxsanahay waan ka mahadcelinayaa doorashada ay doorateen dhammaantiin rag iyo dumar aad baan idinku bogaadinayaa idinkana mahadcelinaya waxaa lay doortay aniga gudoomiyaha degmada xudun ee xisbiga wadani kadib markuu gudoomiyihii hore u joogay ku cudur daartay isla markaana uu yeeshay shaqooyin u gaara oo isla markaa uu soo codsaday inuu shaqooyinkiisa gaar ahaaneed u madax bannaanaado khayr baan isaga u rajaynaynaa idina doorashada iyo gudoomiye cabdimajabe haddaan idinka warbixino degmada xudun runtii waxaa dhiiggeeda raacay xisbiga mucaaradka waxaan magacownay gudoomiyaha degmada waa waxaweeye maxamed xasan hagar oo aniga ah waxaa jira gudoomiye ku-xigeen gudoomiye ku-xigeenka waxaanu siinay magaalada bohol waxaan kale oo bixinay gudoomiyaha oo waxaan siinay xaggan joogo leedhaaode xogeeyaha xafiiska waa jaamac cismaan caalin waxaan kaloo halkan ka shaacinayaa wiil warfaafinta ka shaqeeya oo yidhaahda dareemadoo baan ku dhashay waxaan leeyahay wiilkaa waraabti dareemadooba waad ku dhalatay hargeysana wax uguma qabatid dulbahante xudun iyo awrboogays iyoyaar cadeeyana waad ku ballan furtay waxaadna tiraahdaa nin walba daray godland ku dhashay ku dhalatoo gabadhu ku dhashay laakiin naaskii baadan jiqina masaasad baad jaqday qofkuna haddii uu naaska jaqo raxmad baa dadka u gasha haddiise uu masaasad jaqo raxmadi uma gasho raxmad la-aanta masaasad baa jaqa wadani dadkani waa wadani waa wadani waa wadani horaana u sheega waxaynu mara kulmiyaaka inuu dadkani wadani yahay ninkale dareemadooda ku dhashay in cabdilaahi saxaadi reerkooda halkan yaala ee aanu islahayn ninkaasi maalintii uu meesha tegey waxba meesha ka waaya maysan subax ugu horeysa xudun noogu yimaa oo hin iyo lama habaryartayba maabtigayba mahebelba markii dambena digadu naga dhigay ninka labaadeena baabiya aan u ciil qabna waxa weye waa labadaan ni cascas wa idin sheegaya maxamuud xaashi cabdi مختار عبد الشامع وركور باينت اس بي سي لاس عنط